daadad xoog leh ayaa mar kale ku soo fatahay magaalada beledweyne ee gobolka Hiiraan. Webiga ayaa sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah deegaanada gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada beledweyne deegaanada ku dhow, ka soo jabsaday. Sida ay sheegeen dadka magaalada ku nool, xaaladda ayaa ah mid cabsi badan hadda muujinaysa, waxaana magaalada iskaga qaxay dad aad u fara badan, kuwaasi oo ka baxsanaya in ay dhibaateeyaan biyaha uu soo fatahay webigu. Magaalada beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sannadkii hore waxa ay martisay dhimasho aad u badan oo uu sababay webiga oo ku soo fatahay. Hadda waxaa soconaya dad badan in ay iskaga baxsadaan deegaanadii iyo guryihii ay ka deganaayeen magaalada beledweyne, kuwaasi oo ka cabsi qaba in biyaha fatahaadda uu sameynayo webigu ay sii siyaado. Waxaana hadda dad badan ay sheegayaan in ay weli socdaan dadaallo aad u badan oo la doonayo in looga hortago gurmadka ay wadeen dad ganacsato iyo iskugu jira dadkii guddiga ahaa ee loo xil saaray arrimaha dhinaca webiga iyo sidii dhibaatadaasi looga hortegi lahaa ayaa dadaallo aad u badan oo ay wadeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaa hadda ay awoodi waayeen in biyaha muddo intaasi ka badan ay sii celiyaan, maadaama ay da'ayaan roobab aad u xooggan oo qayb ka qaadanaya in fatahaadda uu sii siyaado. Magaalada beledweyne, haddii aan xaaladeeda guud ka warbixinno, magaalada biyaha waxay u saameeyeen si aad u adag. Biyuhu waxay imaadeen shalay magaalada, biyihii kore guurtida ayaa imaaday, wax yar gudahoodna magaalada way la wareegeen gacan kuhaynteeda. Marka biyaha guurtida way imaadeen, dadkiina dhammaantood magaalada bannaankeeda ayay jiraan, saameyn xoog badanna marka asaga way samaysteen. Dad yar oo ku haray magaalada hadda ayay cagaf iyo ninkastaba karaankii uu ku baxayaa. Marka magaalada ka soo bilow Nuur Xawaad ilaa meesha loo yaqaano magaalada gudaheeda Cimloos, intaas biyuhu way siman yihiin. Walaahi dhammaan magaalada biyuhu waa saameyn, inta badan wax yar oo qaliila mooge inta badan waa saameyn. Haa, ganacsigu waa xiran yahay, baabuur xamuulo ma soo geli kariyo, baabuur ma taqaanahay adeeg oo magaalada u doonana soo ma geli kariyo, qof luga bisaa lugu hayo maahan magaalada. Inta badan biyihii waa la wareegeen gacan kuhaanta biyaha ayakaa la wareegay magaalada, si aad weyn u saameeyaan. Mar kasta ganacsi waa aad u saameeyaan, haatab qaaradii raashinkii, kaalmihii shidaalka, wixii dhamma waa ku xiran yihiin. In badan biyaha galo waa laga xirxiraa, in badan ma taqaanahay biyaha la wareegay, in badan khasaare badan ay yimaado. Inta badan waxawaaye biyuhu waa saameyn aad u weynay ku yeeshaan biyaha magaalada. Wallaahi kulley meelo dhan waa soo mareen biyahan, beero, jid, waddo, xaafad, wax walba dhan waa soo mareen. Haddayna ku cusub yihiin oo magaalada hadda inay laamiga ka dhacayaan wax dhan maraya waa ujeednaa. Marka aad bay udan yihiin biyuhu, waa ziyaada aad. Camalow Cali Geedi oo ka mid a ganacsatada magaalada beledweyne ayaa ugu baaqay inay muujiyaan taxadir dheeraad ah bulshada. Waxaan ugu baaqaya horta shacabka inuu digtoon hagaan biyahan, biyihii ma badno hadda, xaafadaha sida hore uma badno. Alxamdulilaahi, marka waxqabadkii aan soo qabannay haddana dadkii waxaan u sheegaynaa, oo dadka reer Hiiraan oo dadka magaalada beledweyne waxaan u sheegaynaa in ay digtoonaadaan, ay biyaha ka digtoonaadaan, ay meelaha godka ay ka guuraan. Magaalada biyuhu waa soo galeen, dadka waxaan tusayna awoodda biyaha intaan celinayna. Biyuhu waa naga soo baxsadeen, sababay u soo baxsadeen hadda ka hadli maayo. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, Cali Jeyta Cusmaan, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dhibaatada ay qayb ka qaadanayaan dad iskugu jira injo owlayaal iyo weliba dad kale oo doonaya in magaalada ay biyuhu soo galaan, kuwaasi uu sheegay in hadda ay bilaabeen in dadka ay ka barakiciyaan guryihii ay deganaayeen si magaalada duleedkeeda ay dhaqaale ugu helaan, in halkaasi ay yiraahdaan waxaan ku gaarsiinaynaa dhaqaale kala duwan, oo uu sheegay in dadka halkaasi la geynayo xitaa $5 uusan dhammayn waxa loo qaybinayo. Iyo kuwa injo owleyda ee lokalka, kuwa injo owlada dadka qaxiyey ee banaanka ay ku qaxiyey, banaanka ay ku qaxiyey magaalada ha buufiyeen, magaalada jidada ha u sameeyeen, biyo baxada ha ka qayb qaateen. $1 laguma bixi karo banaanka, hal shay banaanka laguma bixi karo. Annagoo biyaha hortaagan yaa qaxiyey dadkaama, col baa galay, col miyaa galay dadka annagaa u madaxe goormaan yidhi biyahan ha laga qaxo, yaa iga haya, yaa qaxiyey dadka. Waanu ognahay injo owley oo baabuurey iyo ciyaal yaryar oo magaciisii soo martay
oo bakhti xaraan ka shaqeynay oo anaga biyahan xirnaba faruureysa in jee owley waay waan ogna iyo gacmo kalaba gacmaha kalena waa la soconaa in jee owgii iyo hay-addii isku dayda bannaankaas inay wax ku bixiso biyaha cidda laga xiri lahay waay laga ciri laayaa waay suma wallaahi suma wallaahi maxkamadan la istaagayaa cidda hal doolar meeshaa ku bixisa ha la soo gudbiyo biyahanan xidhayna ha lagu bixiyo ceel macaanoo buuriiga ha loo qodo magaalada kanaaca ka kacday ha laga buufiyo wasaqda biyaha oo meelaha ku godoonto biyo xareedda ku godoomiyeen booyada inta keenaan ha ka dhuuqeen ha ka soo daadiyeen meeshii ay ka bixiyeenna ha ka wax bedelo ha saareen ama laami ha saareen ama jay ha saareen magaalada ha nagala shaqeeyeen xanuun badan baa ka iman karaya magaalada hay-addii meeshaa wax ku bixisa ciidamo boliis oo badan baa noo jooga militariya noo jooga inaba sugida noo jooga sirdoon badan baa noo jooga hal garaan hay-addii meeshaa ku bixisa suma wallahi xabsigaad tegeysaano haddaad wax bixinaysaan developmenti soo aadano developmenti soo aada soo aada dhinaca horumarinta soo aada dib u dhiska soo aada maanta waxaan ku qabtay halkaa mid wada kartoono iyo caagado oo dhahayo un c r aan ahay un c r un c r waa hay-addee noocay u taalla hay-addii soo ma ahayn hay-adda qaxootiga adduunka maaho goor maa anagu qaxooti noqonay goor maa reer beledweyne qaxooti noqdeen goormaan qaxooti noqonay reer beledweyne haddaana annaga dadka umadaxa adduunkana wosh ma ahayn qaxooti horumarin baan u baahannahay kabnana waa u baahnay maxaa nalaga kabayaa biixiriinkaa nalaga kabayaa waxaa nalaga kabayaa magaalada kaneecaa ka dhalatay in nalaga buufiyo waxaa nalaga kabayaa biyaha wasaqda ah ee yaalla xareeddu meelaha ay ku godoomisay in booyada inta loo keeno laga jiido bannaanka lagu soo daadiyo jay looga shubo waxaa nalaga kabayaa xanuunka adduunkao dha aafada ku noqday ee korona la yidhahdo waxaa nalaga kabayaa isbitaalkeenna waa qaawan yahay dawo inala siiyo waxaa nalaga kabayaa waxa aadamiga macno u samaynayo adeeggaha nalaga kabaya nalaga kabin mayo xoogaa bariisa iyo kartoon la wada iyo sasanyeyri laba doolara iyo saabuunta dharka lagu dhaqdo shan sinti ayaa qof dumara iyo baaldi ayaa subaxii bannaan la soo istaajinaya laba iyo tobanka maantay bannaanka taagan tahay waxaa dhanoo la siiyo shan doolar ma dhabo ilaa maantana bannaankaa lagu helay war ma qaadanayno haddaan shalay indhaha ka qabsanayna maanta indhaha kama qabsan doono hay-adda wax bixinaysaa warqad baan u diray maalintan xafiiskayna nala soo wadaagaan ina waxaa dadka u qabanaysaan u haysaan laba only laba hay-adaa soo jawaabtay laba bas kuwa kale maxay laamuseen xaaraan bay ka shaqaynayaan soo maaha waa ee noo tahay micnaheedu ma aha inaan iska hadlayo maaha wallaahi ma iska hadlayo haddaan arka hay-ad meeshaa saabuun ku bixinaysa iyo kaloriin meel lagu shubo iyo saabuun lagu fara dhaqdo hay-ad bannaankaa dadka ku seeraysa haddaan arko ilaahay baan ku dhaartee waxaysan weligeed ku fakerin ku fakeraysaa waa inaga guuraysaano of waa baxaysaa amarkeena hay-addaan ku shaqaynayno dadka in loo adeegaan u baahnaano amarkeena in lagu shaqeyna waa u baahnahay dalkaanaa ka madaxa.